madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulan miho dhal ah waxuu la qaatay dhiggiisa dalka kenya william roto kadib booqasho hal maalin ah oo madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya uu ku gaaray dalka kenya waxaan kula wadaagayaa qodobada sida gaarka ah ay kaga wada hadleen labada madaxweyne iyo sidoo kaleeto markaasi waxyaabaha ay diiradda ay saareen ayaan kula wadaagayaa adiguna soo dhowow aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo booqasho hal maalin ah ku tegay dalka kenya ayaa kulan miro dhal ah waxauu la qaatay dhigiisa dalkaasi william ruto labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaalada gobolka gaar ahaan markaasi maslaxadda labada wadan waa soomaaliya iyo kenya xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya iyo dhigiisa dalka kenya william roto ayaa waxa ay ka wada hadleen deris wanaagga labada wadan la dagaalanka kooxda shabaab iyo sidoo kaleeto amniga xaduudaha labada wadan ey wadaagaan waa soomaaliya iyo kenya arrintaas oo ay labada madaxweyne ay si weyn ay kaga wada hadleen isla markaana ay si gaara ay deeradda u saareen iyadoo dabcan hadda ay dowladda federaalk soomaaliya ay waddo dagaal ka dhanaa kooxda shabaab madaxweynaha wadanka kenya william ruuto oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey gerab istaaggiisa ku aadan soomaaliya isagoo sheegay in shacabka iyo dowladda soomaaliyaba ay u istaageen inay meesha ay ka saaraan kooxda shabaab oo uu sheegay inay khatar ay ku yihiin gobolka waxaana uu sheegay in dawladda kenya ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka soomaaliyeed loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto kooxaha markaasi didan horumarka iyo nabadda soomaaliya intaasi kadib madaxweynaha dawladda federaalka soomaaliya docr xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu dowlada kenya kaga mahad celinayo garab istaageeda ku aadan sidaay uga goantahay markaas in guud ahaanba meesa laga saaro kooxaha diidan hormarka iyo nabada soomaalia ee markaasshabaab waauu sheegay in dowlada soomaalia iyo kenya dacnay mar walba isgarab taagnayeen qorshahooda uyahay in markaasi kooxdan atarka ku gobolka laga saaro oo meesa guud aaanba laga saara xasan sheeh maxamuud madxweynaha dowlada federaalk soomaaliya ayaa waxauu kaga mahad celiyey dowlada kenya dabcan xaaladihii adkaa iy dacan sid marasomalia قرب استعتيح مرحلة دي كل دوينا إلا صومري وحنا ودبعا أنت هزي وكل درين لبدن مدحونا وويليام روتو ومدحونا حسن شيخ محمود مدحونا الصومالية إن اللي أي حد وح كذا بيجي يسوي أصل شقين دونا بجباري دونا وده شقين تي يسدوا كلتو دجال دي كذا شيء مركز إن وليبر الدون يو مركز إن واحد بدنا اللي جبت أمني أي kulamada madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka wada dalka kenya kadib booqosho hal maalin oo halkaasi uu ku tegey halkan ayaan idin kula wadaagi doonaa haddii allah goodalow raalli ka noqdo adikuna aragtideina qeybta hoose ee faallada noogu reeb mahadsanid isbitaalka dawo klinig waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyey waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalma la-aanta daaweynta infekshonka daaweynta caado wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha dotoreyse qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutar ka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamogan daw linig